بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الظهر نمو ونكسر واركا مدح ديسيب وضرياشا قلوها قبورت دا سمال الله ديا ما تعود قعنتا اقاها استقالات ديك اقاق بليح اللبان محمد وحمد وقتل سنة قلوها الصيب وزيرادة وزارادها عربها قلوها محمد كاين أحمدي والفافينتا مضانا سلمان يوسف علي كوريها ياكتشوا بها ظلا كصوي علي مشرح مدح وينيه يحس بقى معارضك وضاني ayada oo diyaar garowga fooyinka ee kayd kuraashinka qaranka ayaa deeq raashin gaarsiisay 600 qoys oo ku dhaqan deegaanada gobolka Hawd. Haddii wararka caalamka ee weynaha qarabada midoobay ayaa si xoog leh u cambaareysay toogashadii lagu dilay saxafiyadii caanka ahayd ee Shariim Abu Aqli oo inta badan ka soo warramay jirtay deegaanka galbeed ee dhulka Falastiiniyiinta, iyagoo dalbaday in baaritaan madax bannaan oo cadaalad ku samaysan lagu sameeyo dilkaas arxan darada ah. xogeyaha difaaca Mareykanka Master Lord Austin iyo wasiirka difaaca ee Ruushka Master Sergei Jazugu ayaa markii ugu horreysay dhinaca telefoonka ku wada xiriiray tan iyo wixii ka dambeeyay weerarkii ciidamada Ruushku ay ku qaadeen dalka Ukraine oo laga joogo muddo 3 bilood ah. intaasi ayaa khiyaartana dhegeysanaysay waa qodobada u dooran warkayaga duhurnimo markan iyo haatanna isagoo mudanayaasha golaha goortida Soomaaliland ayaa maanta cod gacantaaga istaqaaladii kaga aqbalay xildhibaan Maxamed Axmed oo ka tirsan golahaasi halka sidoo kale gudoomiyaha golahaasi mudane Sareban Maxamuud Aadan oo mudanayaasha golahaasi uu kula dardaarmay in xuska munaasabada 18 May ay kala qayb qaataan shacabka fadhigii maanta ee golaha goortida Soomaaliland oo shir gudoomiye gudoomiyaha golahaasi mudane Sareban Maxamuud Aadan ayaa mudanayaasha golahaasi waxay cod gacantaaga istaqaaladii uu u soo gudbiyay shir gudoonka golahaasi kaga aqbaleen xildhibaan Maxamed Axmed oo hore uga mid ahaa golahaasi kadib markii mudanayaasha cod ay u qaadeen waxaa golaaday 45 xildhibaan waxa diiday 2 mudane cid ka aamustay majlis gudoomiyuhuna ma codayn dhankiisa gudoomiyaha golaha goortida Soomaaliland mudane Sareban Maxamuud Aadan ayaa mudanayaasha golahaas kula dardaarmay in shacabka Soomaaliland ay ku dhaqan gobollada iyo degmooyinka dalka kala qayb qaataan xuska munaasabada 18 May oo fooday nagu soo haysa iyagoo gudoomiyuhu mudanayaasha golahaasi uu ka wargeliyay in mudanayaasha golahaasi ay gudageli doonaan fasax kooban muddada ka harsan xuska munaasabada 18 May. geesa kale xildhibaan Cabdirasaaq Xaybe oo ka mid ahaa mudanayaasha golaha goortida Soomaaliland ayaa shacabweynaha Soomaaliland ee ku dhaqan gobollada iyo degmooyinka dalka kula dadaamay in xuska munaasabada 18 May si ballaaran looga qayb qaato isla markaasna shacabku ay xil iska saaraan ilaalinta amniga iyo xasilloonida waddanka. gabagabadii mudanayaasha golaha goortida Soomaaliland ayaa waxaa loo qaybiyay jandooda kalfadhiga 18-aad iyagoo ku hawlgeli doona muddada kalfadhigaasi ay ku guda jiraan. wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha Maxamed Kaayn Axmed warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta mudane Sareban Yuusuf Cali Koore ayaa ka jawaabay hadalla ka soo yeeray musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee wadani. faahfaahinta warkaas waxa inoo hayaa wariyahayaga Suhayb Cabdi Koole. arrimaha gudaha iyo wasiirka warfaafinta Soomaaliland ba ay si wadajir u sheegeen inaanu musharacir dalka iyo dadka toona wax gashan isla markaana aanu dan ka lahayn nabadgelyada iyo horumarka ay bulshada reer Soomaaliland ku naaloonayaan. waxay bulshada reer Soomaaliland uga sheekeeyeen dhibtii iyo rafaadkii loo soo maray nabadda aynu maanta ku naaloonayno. waxay hooga tusaaleeyeen halka aynu maanta joogno iyo halkii maalintii laga soo qaaday dalkani oo burburtanaa. waxayna dhalinyarada ugu baaqeen inaanay dhag u dhigin isla markaana aan la soo adeegsanin. waxay sidoo kale sheegeen in waqtiga la qabanayo doorashada ururada iyo asxaabta Soomaaliland ay waqtigeeda ku dhici doonto. bikada fursad distoorka qaranka halgabadana aan shaqada ku lahayn xilliga halgabku uu socday ee kiisana uu socdayna isagoo ahaa dadkii dowladii kale ee taliska ahaa ay ku dul dhacday ee ka soo horjeeday inuu maanta yidhaahdo xabad baan idinku soo hogaaminaya. idinku hogaaminaya waa isqa, waa suuragal inuu iska yidhaahdo. ay sababtu waxa weeye dhulkan waa loo soo halgabay, xabadda xabadka loo soo dhigay, waa loo dhintay, waa loo naafuubay. halgankaasi wuxuu dhalay nabadda iyo naxariista iyo wanaagga maanta la joogo ee isagu hamiga iyo qamiga ku leeyahay uu leeyahay madaxweynan doonaya. 1992-na
dalkan dhibta intaan leeg soo maray isagu muusan marinna wuu u yimid. dhallinyarada reer Soomaaliland qaran waliba wuxuu ilaashadaa dhallinyaradiisa. xukuumadda maanta talada haysa, xusbiga talada dalka haya ee kulmiye dhallinyarada iyo waayeelka iyo waxgarad ardada jaamacadaha kuwa iskuullada hoose iyo iskuullada sare ku jira kulmiye wuxuu uu sheegayaa xukuumaddu waxay u sheegaysaa madaxweynaha, wasiirada, guddiyada iyo golayaasha xisbiga kulmiye ee taliya ee maanta mas-uuliyadda qaranka hayaa waxay u sheegayaan waxaanu idinku hogaaminaynaa nabadgelyo. maanta waqti aad wax ku qiimaysaan inaad nabad iyo mustaqbal iyo horumar doorataan iyo inaad maqashaan nin leh dagaal baan hogaaminaya. waxaan u malaynayaa caqliga inaad ku galagarataan ilaah baydis. saddexdaa xisbi ayaa lagu gaari karaa, lagu gaari doonaa kuraasta qaranka ugu sarraysa, hadday tahay madaxtooyo iyo hadday tahay golayaasha qaranka. taana dadku waa inuu u diyaar garoobaa, dadka hanka lihina waa inuu u diyaar garoobaa, sababtoo ah dastuurkaa siiyey, sharciga Soomaaliland baa siiyey inaynu isku qaqabsanno ama nabadgelyo daro ka timaado ama maba aha, sababtoo ah qof kasta waxaa loo ogol yahay inuu wadada iyo asxaabta siyaasadda iyo ururada siyaasadda uu furto, uu tartamo, hadduu ku soo baxo uu kuraasta qaranka ugu sarreysa u tartamo. hay-adaha u diyaargarowga afooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ayaa deeq raashina gaarsiisay 600 oo qoys ku dhaqan deegaanada gobolka Hawd. deeqda raashinka oo la gaarsiiyey deegaanada Balligubadle iyo Gumburaha ayaa ka koobnaa raashinka noocyadiisa kala duwan, waxaana raashinkaasi ku deeqday dowladda Sacuudiga. ugu horreyntii waxaa halkaas ka hadlay dadka deegaankaas oo mahadceliyey hay-adda u diyaargarowga afooyinka iyo kaydka raashinka qaranka. maamulka gobolka odhankiisa isna halkaas ka hadlay ayaa sheegay in weli gobolka ay ka jirto abaar oo roobku aan wada helin, isla markaasna ay u baahan yihiin gargaar maadaama abaartu ay saameyn xun ku yeelatay dadka danyarta ee ku dhaqan gobolkaasi. halkaasi reeyo Hargeysa codka Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaad kala socotaan. golaha amaanka ee qaramada midoobay ayaa si xoog leh u cambaareeyay toogashadii lagu dilay saxafiyaddii caanka ahayd ee Shariim Abu Caqli oo inta badan kasoo warrami jirtay daanta galbeed ee dhulka falastiiniyiinta, iyagoo dalbaday in baaritaan madax bannaan oo cadaalad ku samaysan lagu sameeyey dilkaas arxan darada. cambaaraynta kasoo yeelay golaha amaanka ee qaramada midoobay waxay kusoo beegantay markii dad badan oo falastiiniyiin ahi ay ka qayb galeen aaska Shariim Abu Caqli, iyagoo ku dhawaaqaya hadallo lagu cambaareeyey ciidamada Israa'iil, taasoo sababtay in ciidamada Israa'iil ay dhaawac u geysaan qaar ka mid dadkii aaskaasi ka qayb galay, halka ilaa 10 qof oo kalena ay xabsi ka dhigeen. geesta kale madaxweynaha falastiiniyiinta Maxamuud Cabaas Abu Maasin ayaa ku eedeeyey in ciidamada Israa'iil ay ka dambeeyeen toogashada Shariim Abu Caqli, isagoo ka dalbaday maxkamadda caalamiga ee dembiyada dagaalka inay baaritaan ku samayso xadgudubyada ay ciidamada Israa'iil ka geysaan deegaanada falastiiniyiinta iyo dilka saxafiyadda caalamiga ee Shariim Abu Caqli. xogeyaha difaaca ah ee Mareykanka Master Lord Austin iyo wasiirka difaaca ee Ruushka Master Sergei Jezugu ayaa markii ugu horreysay dhinaca telefoonka ku wada xiriiray tan iyo wixii ka dambeeyey weerarkii ay ciidamada Ruushka ku qaadeen dalka Ukraine oo laga jooga muddo 3 bilooda. afhayeenka tala iska dhexeeya ciidamada Mareykanka ee loo yaqaan Batigaanka Master John Kirby ayaa caddeeyey in wadahadallada dhex maray labada mas-uul oo qaatay hal saac lagu fashilmay oo mid kastaaba uu ku dhegan yahay mowqifkiisa. hase ahaatee wasiirka difaaca ee Ruushka ayaa ku wargeliyey dhigkiisa Mareykanka inay joojiyaan nidaamka kooxaysiga ee lagaga soo horjeeda Ruushka, isla markaasna ay geesta kale joojiyaan hubka uu Mareykanka iyo saaxiibadihii ku daldalayaan Ukraine, isagoo ku eedeeyey isagoo caddeeyey in howlgalka Ruushku ka waday Ukraine uu ku dhammaan doono sidii loogu talagalay. dhinaca kale xogeyaha difaaca ee Mareykanka ayaa kula taliyey wasiirka difaaca Ruushka in dagaalka la joojiyo isla markaana loo fasaxo in dekedaha Ukraine howlgalaan si gargaarka aadaminimo iyo ganacsigu u fududaado. 72 qof ayaa ku dhintay caasimadda dalka Hindiya ee New Delhi, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii dab xooggan uu qabsaday xarun ganacsi oo dadku ku adeegto. ciidamada ammaanka iyo kooxaha gurmadka degdega ahi waxay sheegeen in dabka ka kacay xaruntaasi ganacsi ay sabab u ahayd cillo dhinaca korontada iyo qalabka digniinta dabka oo aad u liitay, taasoo sababtay in dabkaasi geysto khasaare badan iyo dhimasho. ra-iisul wasaaraha dalkaasi ayaa tacsi u diray helada dadka dabkaas ku nafwaayey, isagoo u rajeeyey in dadka dhaawacmay caafimaad degdega ay helaan. hasaase waxa uu amray in si cilmiyeysan looga gaashaanto masiibooyinka ka dhasha dabka ee ka kaca xarumaha ganacsiga. ugu dambeyn madaxweynaha Turkiga Masar Recep Tayyip Erdogan ayaa si rasmi ah uga soo horjeestay in Finland iyo Sweden ay ku biiraan gaashaanbuurta NATO, isagoo caddeeyey in aanay xukuumadda Turkigu gacan ka geysanaynin sidii labadaasi waddan uga mid noqon lahaayeen gaashaanbuurta NATO.
madaxweyne Erdogan waxa uu labadaas wadan ku eedeeyay inay taageero u fidiyaan ururada ka soo horjeeda Turkiga sida BKK iyo YPG kuwaasi oo Turkigu aqoonsan yahay ururada gixiso. Hadalka ka soo jeeday madaxweynaha Turkigu waxa uu ku soo beegmay markii dowladda Vilnius oo xuduud dheer la wadaagtay dalka Ruushka ay u gudbisay codsi wadamada gaashaanbuurta NATO, iyadoo muujisay inaanay kalsooni ku qabin siyaasadaha isballaarinta Ruushka kadib markii uu weerar ku qaaday dalka Ukraine. Geesaha kale dowladda Ruushka ayaa walaac xoogan ka muujisay ku Biritaanka Vilnius ee gaashaanbuurta NATO, kuna tilmaantay arrintaasi mid abuureysa in xidhiidhka Vilnius iyo Ruushku xumaado, taasoo soo bilaabantay markii uu Ruushku ka jaray awooddii koronto ee uu siin jiray Finland. Warkii dunida oo kala socotay radio hageysa codka jamhuuriyadda Soomaaliland khayrta dhageysanaysa oo nagaynta durnimada maanta hadii baydmo wararkan iyo wixii soo kordhaba mar kale Afrikada bari saacadu markay soo gaaro saddexda galabnimo ayaan idiin soo gudbin doonaa hadii baydmo. Haatan faalladii warka ayaa dhageysayaal ku soo maqan waxaa soo jeedin doonaa Suhayb Cabdi Gole.